ururka horumarinta arimaha bulshada ee Hage oo inta badan ka shaqeeya kaabista iyo waxtarka bulshada rayidka ayaa dufcadii saddexaad ee ay waxbareen u soo xiray arday dhameystay waxbarashada aasaasiga dhalinyaradan oo ku midoobay forumka Hage ayaa habeenimadii xalay munaasabad ballaaran ku qabsaday hoolka jaamacadda Goolis ee magaalada Burco waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socda xukuumadda iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco qaybo ka mid ah culimada gobolka Togdheer ugu horeynba gudoomiye ku xigeenka ururka horumarinta ee Hage iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan ururkaasi ayaa ka faalooday muddadii uu jiray iyo marxaladihii ay la soo mareen ururka horumarinta arrimaha bulshada ee Hage ururka waxaa aasaasay xubno tiro yar waxaa lagu aasaasay goob qura ururku haatan maanta la joogo wuxuu jiraa 3 sanadood alxamdulillaah rabbil caalamiin wuxuu gaaray guulo fara badan wuxuu gaaray horumar kala gedisan wuxuu qabtay shaqooyin kala gedisan oo uu qabtay gobolka da'yarta iyo maxayeeday dadka maxayeeday da'da weyn ee gobolka Togdheer ku nool muddada uu jiray waa 3 sanadood waxqabadka uu qabtayna aad buu u badan yahay xaqiiqatan waxqabadka ururkan qabtay intii uu jiray baarkiin waa nagala soo qabteen guuluhu gaaray shaqooyinka kala gedisan uu qabtaaba waxay yihiin inuu dadka waxbaro waaweyn inuu dhirbeeris sameeyo ayuu gobolka ugu jiraayo shaqooyin kale oo fara badan waxaanu runahaantii aanu samaynaa in aanu booqanno xaafad ka mid ah xaafadaha gobolka xaafadda markaanu booqanno maadaama aanan haysanin dhaqaale weyn oo aanu ku furan karno goobo waaweyn ee dadku noogu yimaadaan waxaanu taarget ka saarnaa ama aanu milicsanaa goobtaas in ay leedahay goob waxbarasho ama iskuul ama wax kale inay ka furan yihiin oo aanu ku furi karno barnaamijkayga amo ilaa inta noo dhammaanayo marka aan goobta helo ee run ahaantii si musaafixa u wanaagsan looga aqbalo waxaan u kuurgalaa inaanu daabacno oo aanu soo saarno ogeysiisyada aanu ku ogeysiinayno xaafadda halka aanu joogno in halka laga furay goob waxbarasho geesta kale gudoomiyaha ururka horumarinta Hage maxamed maxamuud cali ayaa u mahadnaqay cid kasta oo garab siisay ururkaasi sida wanaagsan ee aad nagala soo qabasheen sida wanaagsan ee aad nagala dhiirigelinaysaan xubnaha runtii aanu soo saarnay aanu waxbarnay iyagana runtii waanu hambalyeynayaa xubnaha waxaan leeyahay aad baa laydinku dadaalay tacabkii laydigeliyay insha allahu tacaala in laydinku soo saarna inaad soo saartaan baa rajaynaa hadda la ka dhigo qaybo ka mid a bulshadii ka faa'iidaysatay waxbarashada aasaasiga ee ururka Hage iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay dee qof jahilaho dee guri iska joogayo waxna qori waxna ka saaray alla cibiga ha u dheereeyo akeeda khabrata ayaan hay maxay tahay macalimiinta dee madaxa naga saaray khayr iyo xasan allah siiye maxay tahay dee hooyooyinka dee waxa xubigaan walaa maxay tahay waxay ka kooban yihiin dee dad badan oo maxay tahay kali kara dhalinyarada dhalinyarada ururka Hage shaqooyin badan bay qabteen wax badan bay fuliyeen waxaan odhan karaa waa barnaamij aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo ah mashaariicda ama barnaamijyada farakutiriska ah ee dadkeenu ay isu xil saaraan waa wax runtii aad iyo aad iyo aad loogu farxo maxaa yeele wax weeyaan bulshadu waxay ka timaadaa asaliyad afraad bay ka timaadaa Dr. Xasan Sheekh Cali Warsame xildhibaane ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda maamulka gobolka Togdheer ayaa iyaguna bogaadiyay kaalinta ay bulshada ugu jiraan ururka qorshihiisa koobaad yahay gacansiinta bulshada rayidka lagu maamuusa labadaba lagu xuso ururka Hage waxbarashada dadka waaweyn cid qabato fulisa inaan arko ku dheeliyada kaga taameeyay ururka Hage hawshaa mutadawacnimada ay qabteen iyo xilkasnimada ah iyo dadka ay jahliga iyo aqoon la'aanta haysay ay xaqwa waxbareen sidaynu ognahay alcilmu nuuru jahli dalaam haddaanu nahay bahdii waxbarashada waxaanu leenahay hambaliyo 30 hablood ee ka qalin jabinaya caawa ee runtii aynu bagabagaynayno dhammaanteen ururka Hage waxaanu rajaynaynaa inay fursad u noqoto haddaynu nahay bahda waxbarashada ee gobolka Togdheer waa urur isu xilqaamay
oo inuu si mutadawacnimo dadka wax u baro bulshada, waliba isagoo wax baraya intii mudnayd in wax la baro. ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay waxbarashada aasaasiga ee ay bixinayeen ururka horumarinta arrimaha bulshada ee Hage. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jokar, Aerial TV, Burco.